waa tahay telefishinka goobjoog ayaa nagala socotaan. Marka la gaaro sanadka 2020 dalka waxaa la filayaa in markaas ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah sida qorshe uu ahaa. Laakiin waxaa jirta in dalka hadda laga helayo kiisas la xiriira COVID-19, taasoo siyaasiinta iyo aqoonyahanaduba shaki ay gelinayaan in aysan suurtagal ahayn in dalka doorasho ay ka dhacdo. Haddaba si arrimahan iyo kuwo kale aan falanqeyn ugu sameyno, waxaa qadka Skype-ka igu jira magaalada Istanbul ee dalkaasi Turkiga, Cabdinuur Daahir oo ah cilmi baare iyo falanqeeye ka tirsan machadka telefishinka qaranka Turkiga ee markii magaciisa la soo gaabiyo loo yaqaano TRT ee dunida la hadla. Cabdinuur, marka hore may maqashaa? Si fiican ku maqlaa walaal. Waayahay, waad ku mahadsan tahay fursadda aad na siisay. Marka xigta, marka hore sharxaad guud bal dadweynaha ka sii halka uu marayo doorashooyinka la filayo in dalka ay ka dhacaan. Waa mahadsantihiin goobjoog iyo daawadaasheeda waa salaamayaa. Sida ogsoonnahay, Soomaaliya sida ay burburka u gashay colaadii sokeeye laga soo bilaabo 2000 waxaa jiray in doorashooyin la qabanayay ama xulashooyin kala duwan la qabanayay oo 4 sanaba mara dhowr dowladoodoo kala duwan ay soo mareen oo qaarkood ku meel gaar yihiin. Laakiin labadii dowladood ugu dambeysay 2012 doorashada dhacday in ku meel gaarka laga baxay lagu doortay mudane Xasan Sheekh Maxamuud, kadibna ay doorashadii 3 sano ka hor ka dhacday magaalada Muqdisho lagu doortay madaxweynaha hadda dalka ah Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Asagana haatan waxa u haray in ka yar muxuu ahaay 10 bilood ayaa uga hartay xilligii ama mandate-kii la siiyey ama teermkii loogu talagalay inuu xilkiisa ku guto. Waxaana la filayaa sida oo jadwalku yahay sanadkan 2020-ka bisha December dhammaadkeeda in la doorto baarlamaankii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee cusbay. Horaanta sanadka soo socda 2020-na in madaxweyne la doorto ayaa loo madlan yahay. Hase ahaatee lama hubo inay doorashadaas ay dhici doonto qodobo kala duwan ama sababo kala duwan dartood. Marka xaalku waa sidaas haatan. Dhihi karna way horseegaysaa doorashadan, maxay tahay? Waxa ugu muhiimsan ama ugu weyn ayaa isdhihi karnaa laga soo bilaabo doorasho ugu dambeysay ee dhacday, marba waxaa jiray in wax lagu darsanayay oo madaxweyne Shariif uu wax ku darsaday, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wax ku darsaday dhowr bilood. Ku darsashadaasi ku darsasho oo dastuuriya maahan, laakiin waxay ku imaatay technical farsamo oo electionka wax la xiriira wax ku imaaday ahayd. Marka waxyaalaha ugu muhiimsana waxaa ka mid a haatan roob haduudi doono ama roob haduuda ayaa waxaa lagu gartaa daruur iyo dabeela lagu gartaa. Muddo ka yar 8 bilood ayaa ka dhiman doorashadii baarlamaanka in lagu soo doorto. Uma muuqato diila inay jirto dadaal in la bixiyey. Dowladdu waxay ku dhawaaqday sharciga hal qof iyo hal cod inay soo saartay oo dadku ay si xora ay dadku dooran doonaan madaxdooda iyo baarlamaankooda. Hase ahaatee sababaha security-ga oo jira dartiis oo wadankii uusan gacanta ugu jirin dowladdii, gobollada qaar wadankii Soomaaliland oo kale 3 meelood meel wadanka ka maqan waaye aysan doorasho ka dhici karin ilaa Soomaali iyo Soomaaliland ay heshiiyaan, shabaab dhul u xukumaya. Intaasna hadda waxaa kasii daran cudur Ilaahay masiiba uu keenay oo COVID-19 la yiraahdo oo dadkii farba aan ku haya. Cudurkaasoo imaadana hadda ayada in lala tacaalayo ay ku mashquulsan tahay dowladdii Soomaaliya. Caalamka oo dhanna Soomaaliya wax gooni ku amaana doorashooyin badan ay dib u dhigtay, xaflado badan ama events waaweyn oo dhici lahaa ay gooni u dhigtay. Ingiriiska kamid a doorasho deegaanyooyina ah hoos u dhacay, Mareykanka kamid a hadda sanadkan laftirkiisa bisha November ayaa doorasho madaxweyne loo madlan yahay inay dhici doonto loo maleymaayo. Afrika qaybo kamid a dib u dhaca ku dhacay dalka jaarka aanahay oo Ethiopia oo la filayay inuu horaanta dhammaadka sanadkan ay doorasho ka dhacdo. Waxyaalahaas dhan marka laisku soo aruuriyo, Soomaaliya adduunka ayay qayb ka tahay, dalka madax bannaan maahan, mana dhici karto islaasdhan waxay keenayaan inay dib u dhac u keento. Intaas waxaa kasii muhiimsan oo sii dheer, Soomaaliya doorashadeeda dadka saameynta ku leh ama taageera beesha caalamka ka mid a oo lacagta ama budgetka doorashada lagu sameynayo dhiiba, waxaa sidoo kale ka mid a ciidanka AMISOM oo sugaya amniga inay ku jiraan. Labadoodiiba dalalkii oo deeqbixiyaalku hadda waxay ku mashquulsan yihiin inay iska difaacaan cudurkii dalalkoodii ku mashquulsan yihiin. AMISOM iyo nabad sugiduna iyadoo coronavirus lagu jiro amni ma sugi karaan oo ayaga katooda u cabsanayaan. Marka waxaa isleeyahay haddii ay dhacdo in coronavirus 3 bilood 4 bilood soo socota laga guuleysto, waa laga yaabaa doorashadu inay haba 2 bilood ama 3 bilood wax lamid dib u dhacdo inay dhacdo. Laakiin hadday qaadato caalamka ay ku qaadato 5 bilood, Soomaaliyana ay ku qaadato 10 bilood inay doorasho ay masu probably 1 sano iyo wax lamid ay dib u dhici doonto ila tahay.
عبدالله هذا واحد موقنا يسبق إن لبدي قدمي برلمان أقل كسرة إيو قلها الشعب كبر هذا لا فصحي أنا تصبح كذي قنتاي waxay ka dhigan tahay koow baarlamaanku wuxuu u shaqeynayay gud farsamada ayaa jiray oo qaarkood sharciga doorashooyinka ka shaqeynayay oo review process socday in ay hakatay shaqada baarlamaanku haddii hakatana macnaheedu waxay tahay doorashadii qayb kamida oo muxuu ahaay socolahaad in ay san jirin waxa ogsoonaa gudiga madaxa banaan ee doorashooyinka qaranka Soomaaliya wuxuu la shaqeeyaa gudiyaal isku dhafa oo qaarkood ka imaadeen baarlamaanka labadiisa aqal qarkoodna ka imaadeen maamul goboleedyada taas macnaheedu marka waxa ay tahay hadii shaqadii baarlamaanku joogsaday shaqadii dawladda ee dawlad goboleeda uu joogsana ta doorashadu inay noqon doonto bacdul corona ama corona ka dib inay noqon doonto ayuu eegtay marka waxa muuqanaysa in doorashada ay dib u dhacayso aadalaynto ah ee suurtagal ma aha dalka ay doorasho ka dhacdaya rumoweys haqiiqatan taas ayaa rumoweys waxana sabab u ah cudurkan hadda jira cudurkaanu waa cudur muxuu ahaa role iyo muxuu ahaa iyo xaruur bedelaya asaga ayaa hadda dhibaato xoog leh dalka ku haya dastuurka xitaa dawladda federaalka Soomaaliya ku meel gaarka xitaa wuxuu diraa u dhigayaa hadii masiibooyin qaran ay imaadaan in doorashooyinka ama shaqooyinka markaas dawladda priority ah in dib loo dhigi karo sida doorasho inay dhacdana dalka ayay dan ugu jirtaa dadka ayay dan ugu jirtaa dawladda ayay dan ugu jirtaa sababtoo ah ay tahay dawladdu hadii intee doorashada xilligi loogu talagalay ay dhaafto waxa ka lumay legitimacy ama mashruuciyadda ay ku imaatay hase ahaatee maadaama sababa oo muxuu ahaay extraordinary ah oo aan la qiyaasi karin lana fileen uu imaaday dadka Soomaaliyeedna in la badbaadiyo maanta ay tahay calaamad su'aasha qof walba oo aqli leh ama cilmi leh inuu ka fikiraa ay tahay badbaadada ilaaha leh waxay ku jirtaa in dadkan gargaar loo raadiyo Soomaaliya waxa ognaa ma haysato qalabka ay kula dagaalami lahayd cudurkan soo wajahay ma haysato health infrastructure ama kaabayaalka dhaqaalaha ama caafimaadka ma lahan sidaas darteed wadamo badan oo weligood ba dagaal sokoya ka dhacan ama xoog lahayd dhaqaalahoodu hormaray ayaa doorashooyinkoodii ama xafladahoodii ama isbaxyadoodii maratoonadii dib u dhigay marka Soomaaliya hadii dib u dhacdo wax macnaha eed gooni keeni kara ma ahan waa eed xaq rabaana ka imaatay marka waxay rumoweysaa in doorashadu ay sidii dhici karin sida hadii cudurkan uu fundi ku sii faafo dalka waya siyaasiin baa ku doodaya in hadii corona uusan dalka si saaida uusan ugu faafin ama tirada hadda la sheegayo in iska ahaato ama house ay ugu dhacdo ay dawladdu ay wadato marmarsiin ku aadan in dalku aysan doorasho ka dhici karin taas aad ima kula muuqataa Cabdulloo horta sida caadiyanka corona waxa uu sheegay maamul walba ama maamulada ka kala dambeeyay wadanka soo maray midba qaab technical oo ay u doorasho uu muxuu ahaay waqti uu darsanayay ayada oo si sax ahayn muxuu ahaay la wada waafaqin hasaate anigu waxaan qabaa waan isleeyahay mar walba waxba si technical dib u dhaceysa doorashadan Soomaaliya xilliga loogu talagalay ma qabsamay sax taa bila corona xitaa hadii Soomaaliya laga waayo uu hagaago in laga bisha December soo socota sanadkan baarlamaanka dhan la doorto oo one man one vote lagu doorto ma suurta galeyso marka macnaheedu waxay noqonaysaa asaga laftirkiisa ka dabajiitan badan inuu galo February 2022 meeshii wax laga dooro lahayd madaxweynaha wax laga yaabo June ama July inuu dib ugu dhaco hadii waa bila corona ay tahay laakiin corona haduu jiro wax laga yaabaa 2022 labada iyo wixii lamida inaan gaarno marka hadii corona laga badbaado technically dib u dhacaysa laakiin ma qabo dawladdu inay sharciyan wax ku darso karto sababta ay tahay waxay luminaysaa legitimacy ama aqbalaadii ay dadka ka haysatay oo wixii loo dhiibay ah oo ah dawladdu inaysan awoodi lahaa karin maalintii la doortay ilaa waqtigooda meesha ku akaado haduu ka dhamaado inaysan awoodi waxay ku magacaawdo dalka ay ku matasho go'aano masiir ay isku gaari karin ay leedahay aysan awoodaas ay sii yeelan karin ayaa macna ah marka waxaan isleeyahay doorashadan corona xaaladiisu ay noqoto ay ku xiran tahay khaasatan caalamka Soomaaliya dal caalamka ku xiran waa dal doorashadiisa iyo dawladnimadiisa ay beesha caalamka iyo qaramada midoobay iyo African Union ay taageeraan waa marka hadii caalamku uu corona ka guuleysto Soomaaliyana waxay laga yaabaa doorashadu in ay dhacdo laakiin waxay ku xirnaan doontaa bilaha soo socota say noqoto Cabdirabaadam oo jiro COVID 19 ayna yartahay muddada ka harsantahay doorashooyinka xeerarkii aasaasiga ahaa ay baarlamaanka ay ku maqan yihiin hadda maxaa la gudboon baarlamaanka inuu sameeyo baarlamaanka hadda waxa ugu muhiimsan waxa ay tahay oo la gudboon dalku wuxuu galay xaalad khatar runtii oo awl hor waxyaalaha khatarta ugu badan waxa ay ahaayeen amni darro ama shabaab ama wax lamid laakiin hadda wuxuu galay
cudur dadka dilaya imaaday dadka Soomaaliyeedna muxuu ahaay dad waxa la yiri cudurkan wuxuu dilaya boqolkii qofba muxuu ahaay 4 qof oo ka dilaa ma 4 4% Soomaaliya waa 15 milyan 4% dad lagu dhufto 600 kun qof aad dhamaanayso waa macneeyd Soomaaliya ma rabno 600 kun dad inuu naga dhinto halka faa'iido kale ay Soomaaliya leedahay waxay tahay boqolkiiba 70 yaama in ka badan in dadkeedu ay dhalinyaro yihiin maadaama cudurkan dad daa u dilay laakiin waxa isweydiin mudan dadka Soomaaliyeed muddo badan ayay xanuun la noolaayeen dhalinyarada laftirkeeda way u nugul yihiin xanuunka TB ay qabaan muxuu ahaay hirgabyo fara badan ay qabaan xanuuno fara badan sanadyo badan oo is caafimaad helin darteed marka inaan la dhayalsan ayaan qabaa xanuunkan oo ay dadku ay qof mas'uuliyiinta baarlamaanka dowladda maamul goboleedyada waxgaradka culimada uqaasho ay u guntadaan dadka sida looga samata bixi lahay ay dhibaatadan jirta haddii dad oo samata baxsana la maamuli karo ama doorasho geli karo anigu marka waxaan qabaa maanta inuu xoog lagu saaro baarlamaanka duwala ay guriga ka soo shaqeeyo kambeyno aan siyaasi ahayn inuu galo nimanka siyaasiyiinta ama political parties xisaabta laftirkooda qaarkood baarlamaan xubna kamid waay haddii extension la imaado ayukun extension qayb ka yihiin laakiin waxaan ku tali lahay inay qayb laga wada noqdo oo gacmaha la iska qabsado xanuunkan sida dadka Soomaaliyeed looga badbaadin lahay 600 kun oo qof waa milyan ku dhowda ka badan inuu dilaa laga yaabo marka waxa ila gudboon in arintan laga gaashaanto sida ugu macquulsan waatay kaasi waxa uu ahaa Cabdinoor Daahir oo ah cilmi baare iyo falanqeeye ka tirsan maaxadka cilmi baarista telefishinka qaranka dalka Turkiga TRT oo qadka Skype-ka igu waramayay isoo ku sugan magaalada Istanbul ee dalka Turkiga Cabdinoor aad baad u mahadsantahay aad baad u mahadsantiin guuleystay